يوسف وحن كل هاي هوشاس الله كوفد دايو وان كل در دار ميا مسؤولية داس وحدو هسا إرس مالة إلهي هرتيسان وكو آمني يو حقبت كاقا إلهي نو حن كرجين يا إنا دمارت إلهي كوفد دايو هاد دات كاقي قومية داد إرس مالة ويكسو غيسا بسم الله الحمد لله لمان وحان هالك أنك السلام يا أنو سلطان كإرس مالة سلطان محمد سلطان عقل سلطان هولي دكتور قانوني وحان هل كان سيم ملقى يا شرف يا درجة يا كرامة أوجا سلام يا لما أن أمد كو أبترستة قومية دير السمالة مل والبقي جوجان سوماليا سوماليلان كينيا أفريقيا آسيا يوروب يا لاتين أمريكا وحان دكو سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته halkaan waxaan idinku soo jeedinayaa oo aan ka magacaabaya maadaama shaqooyin badan ay ii yaaliin safarro badan ay sugayaan nin aad iyo aad ila shaqeeyay aadna ii difaacay runtii nin walbana booska isgeeyo ayuu tagaya waa walaalkay afayeenka beelaha Irir Soomaale ayaan u magacaabay maanta oo taariikhdu tahay 22ka Abriil 2023 maalintuna waa talaado يوسف حسن عثمان مانتا وحي لغا بلابو وافيانكا إرس مالة رنتي وانين كرتي إيه هول كرنمو إيه أفتهنمو آن كو أغهي وانين إسلاما وان كبحي دونين موضوعا إرس مالة أو أهمن نمدا إرس مالة أو أهينا وحنا لغو دلمين مارتي عنا وح لغو يلين أيقاس لغو مدين يو يوسف وحن كل هاي هوشاس الله كوفد دايو وان كل در دار ميا مسؤولية داس وحدو هسا إرس مالة إلهي هرتيسان وكو آمني يو حقبت كاقا إلهي نو حن كرجين يا إنا دمارت إلهي كوفد دايو هاد دات كاقي قومية داد إرس مالة ويكسو غيسا هوشاس الله كوفد غرب غلو إرس مالة واداد إهل أولالا إرس مالة وحاق دقان ودنك سوماليا جبوتي Soomaaliland Kenya Ethiopia wadanka Chad iyo Burundi marka todobaadaas wadan dadka ayaa la rabaa in la mideeyo waxana laga bilaabaya Soomaaliya iyo Soomaaliland Djibouti ayaa lagu xujinaya halkaas ay mareysa midnimada Irir Soomaale waa mid aan waxna lagu dulminayn waxna cid lagu dhimin waa mid lagu mideeyay Irir Soomaale caalamkana la rahul galayo marka caalamkana hadda waa u jeedaa waxa waa iskaashan buraysiya socda marka sidaas aan u shaqeynayna wixii talaana waa isla wadaageyna marka Irir Soomaale nin maanta loo sharxayo ma ninki aana waaya ninki kalena Irir Soomaale minnimadiisa anfacis bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin awalan ilaaha mahadle marka labaad waxa mahadle dhamaan inta u dhalatay Irir Soomaale waxaan rabaa inaan halkan aan mahad ballaarin ugu celiyo sultaanka Irir Soomaale oo ii gartay sultaan maxamed ciigal hooley inaan noqdo afayeenka Irir Soomaale beeshaas weyn ee ballaaran dadka sheegay meelo badan oo geeska Afrika inay degaan insha Allah ilaahay xilkaas ugu maceebeyo waajibkayga inaan guto sadaacadnimo ah oo lillaahinimo ah oo nidaamka iyo ehelnimada iyo dadnimada wada dhalashada anigoo dhowraa magaca Irir Soomaale mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa sultaanka oo doorkaas iyo kaalintaas inaan qaato ii ogolaaday aadan u mahadsantiin sultaanka waxa leeyahay mar labaad mahadsanid insha Allah waajibkayga waa gudan doonaa si wanaagsan aan Irir Soomaale ugu shaqeyn doonaa waxaan ku shaqeyn doonaa nidaamka iyo shuruucda iyo wax walba oo magaca Irir Soomaale u yaallo maasha Allah waa soo dhaweyneynaa waxaan aaminsanahay safaradaas in ahayn fursad safar guul ku soo dhamaaday oo walaalnimadii iyo ehelnimada Irir Soomaale lagu muujinayay sultaanka iyo wufoodii la socotay Irir Soomaale sida weyn ee loogu soo dhaweeyay Soomaaliland iyo meelo badan oo gobollada Soomaaliland ka mid ah oo dadka marxaba iyo kalgacayl badan ay kala hortagayeen taas waxay muujinaysaa in dadkan Irir Soomaale meel walba ay joogaan inay yihiin dad isjecel oo isku quluuba marka waxaan rajaynaynaa intaas in ka badan in laga ballaariyo sultaankana waxaan rabaa mar walba in lagu garab taagnaado arrimahan Irir Soomaale oo hadda asaga hormuud u yahay waxaana rajaynayaa in Irir Soomaale meel walba joogaan gacmo isqabsadaan isjeclaadaan walaalnimadooda dhowraan marka aad iyo aad u mahadsantii safar guul ku soo dhamaaday oo loo baahnaa oo weliba waqti xasaasi oo aad iyo aad loogu baahnaa ku soo aaday ahayd marka Irir Soomaale waxa u rajaynayaa guul waana Irir Soomaalinimadan waa ka shaqeynaynaa waana u taaganahay sultaanka garabkiisa midigaana noqon doonaa
وحول بوهر مر أما وناك إير سمالانا وكشقين دونا كسو بير أصحاب تسي بي اي تي في سياد أغوحر ناتد أركتدا دانا نقولو داك قيب تفالدا بهاد سنين واو أسبيل كسو في عيسا حيو متكيشي سماه ما شاء الله صحيح معاك كش بصي واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بان كرتا شن بات كش بان كرتا شن يتون بات كش بان كرتا لبات هم بات كش بان كرتا